soo celinta bilicda caasimada iyo ka shaqaynta nadaafada waa amaradii maamulka gobolka Banaadir uu duldhigay dhammaan maamulada degmooyinka gobolku. Wadooyin badan oo ka tirsan gobolka ayaa xilligan go'an, halka kuwa kalena ay rabaan dayactir xoogan si isku socodka bulshada iyo gaadiidka uu u fududaado. Iyadoo taasi laga duulayo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Marwarroodo Cabdicali waxa ay dhagax dhigtay mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee degmadaasi, xilli dhammaan dalxiisayaasha xeebta Liido iyo gaadiidleyda magaaladuba ay dhibaato ku qabeen. Marwarroodo ayaa tilmaantay in dhismaha waddadan ay wax badan ka tari doonto kordhinta ganacsiyada degmada iyo guud ahaanba gobolka, sidoo kalena uu u fududaan doono gaadiidleyda iyo dadka shacabka ahba inay waddadaasi u fududaato maristeeda. Waxaa jira dhowr jeer in laga soo codsaday waddadan in qaab business iyo yacni loo furo, laakiin waxaan ka shaqaynay mid is wada ogol ah. Businesskuna xaqiisa leeyahay, iskaashatadu waxay ka mid tahay businesska, shacabkuna ay leeyihiin joyskooda oo waddo amni ah oo nadiif ah oo u soo jiida businesskooda quruxdiisa soo jiida. Annaga gobolka Banaadir ahaan oo uu noogu sarreeyo guddoomiye Cumar wuxuu nagu garab istaagay degmooyinka in wax kasta oo bilicda ama horumarka degmooyinka ku xiran inuu fududeeyo, bulshadana ay helaan facilitation ay kaga faa'iidaystaan horumarkooda. Taasaanan hadda u taagannahay. Waxaan ku faraxsanahay waddadan hadda shacabka ka sokow business ahaan waxay ka dhexaysaa labadan hoteel oo waaweyn oo casri ah. Hoteelkan Basketoral dhihi jiray xilligii dowladdii Soomaaliya waa xadaari waaye. Adduunku wuxuu ilaashtaa meelahaasaan oo kale historiga ah, waa la ilaashtaa. Markii dalxiisayaashu imaanayana lacag ay ku bixiyaan inay soo arkaan. Cumar Guuxur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.